xildhibaanada guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay sicir bararka baahsan ee dalka ka jira, waxaana shacabka Somaliland u soo jeediyeen inay isticmaalaan shilinka Somaliland si lacagta dalku qiimo u yeelato. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku wacyigelinayaa dadka wax haysta ee tijaarta, haddii dadkani lacagta ay haystaan aada wax kaga iibin weydaan, aakhirka waxay tegi doontaa inay idinka idinboobaan. Dowladdana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay nabadgelyada ilaaliso. Dadku markuu gaajoodo ee laga dayn waayo isagoo lacagtii Soomaaliland haysta bariiskii doolar ku keen, waxaa dhici doonta inay dadkaasi yidhaahdaan inay gadoodaan, oo marka lacagtooda local currency-ga wax lagaga iibin waayo ay noqoto inay dadku gadoodaan oo qofkii gaajoonaya uu qofkii wax haysta boobo. Tijaarta waxaan ugu baaqayaa leeyahay muwaadinimada ilaaliya, dadka masaakiinta ee abaaruhu hayaan, ee dhibaatadu hayso, ee aan aqoonsi haysan, ee aad hantida intaa leeg dhex keenteen, lacagta Soomaaliland wax kaga iibiya. Halka maanta 1 million oo qof, 1 million iyo badh ama 2 million maalintii doolar doondoonayaan, waxaa ka fiican in 10 taajir ee magaalada jooga ay keligood doolar doonaan. Aniga waa dareemaya, anigu qof ahaan markii aan fikiray waxaan idhi Alla ilaah sa waa bixi kartaa, dee mushaharkada qaadatoba ha u bedelin doolar, maxaaba doolarna kaga farta? Doolar uma bedelo anigu, lacagtayda mushaharkan qaato gurigaan igtaa maalin walba 5 kunba iyo 10 kunba la soo baxa, sidaasaan u isticmaalaa. Waagii hore laakiin bangiga dhexdiisa ayay noogu bedeli jireen, oran jireen doolar qaado. Ha la joojiyo doolarkan wax laala iyo wixii mushaar qaataa in ay isticmaalaan lacagta Soomaaliland oo howlgeliyaan oo bangiga ay ku noqoto oo ay bangiga ka qaataan oo ay shacabka gasho, ay dukaanka gasho. Mid walba sidaas ayaa bahalkii hoos ugu dhacaya, inaynaan doolarba u baahnayn. Hadduuba saaran yahay, hadduu shaacabayo, hadduu bahash saad uun buu isticmaalaya. Saadka laftigiisa Soomaaliland ku shuban maayo waa doolar baa ugu jira. Waxaan leeyahay shicibka, ii dahab iyo maxay ahay toy saad 54 casha loo qabta wixii 100 ka yar, idinkuna sidaa ula qabsataan sii isticmaal lacagtiina Soomaaliland, sidaa calankiina u jeceshihiin, lacagtiina u jeclaada. Muwaadiniin dhaba noqda, oo muwaadinnimadu waxay ka bilaabmaysaa inuu qofku lacagtiisa jeclaado, aanu subaxii ku soo kicin doolar isagoo ku mahmiyaya islaanta tamaandhada iibinaysa. Ka kale mid walba waxaan odhanayaa oo aan halkan uga soo jeedinayaa, aynu ku taageerro xukuumaddeennu arrinka ay qaadatay ee ah inaynu lacagteenna kor u qaadano. Dana waxa wajiiti kusii socda oo wixii hore oo dhan kale waa laga soo gudbiyey, tiishanta boqol ahayd innaga sidaa yeelayna. Wuxuu yidhi qofkii yani maamaha hore Soomaaliya tiraa waraashu maanka masaarbiilagdui kulligeen wixii waan ka wada hadlayna, waan ka wada qaylinayna. Haddana halkii jibuu taagaya ama uu kasii socdaa un markaasoo waxbaa dabada haya maa. Dowladdu tallaabo badan bay qaaday, laakiin waxaa dhiman waxaan baarisa lagu sameeyo cid baa dabada haysee oo kharibkani meel buu ka socdaaye, oo ciddii waxaan haysay buu ka socdaaye. Waxaan hala baaro ha loo sii gundadego. Xaaladda sicir bararka ee dalka ka jirta ayaa waxaa go'aamo ka soo saartay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda haata talada dalka hayse uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi. Ilaa imikana ma jirto go'aamo rasmiya oo si rasmiya u dhaqangalay. Maxamed Faarax Bile, Televishinka Star, Hargeysa.